حكومة واحد أبو باهن هاي مقالة نبتشي وعاصمة أول ربك بدن قري قري إنه يوقاته دكو كنو لي وحيين إنه يوقاته وزيرك كواد الدلكا يدها كرجي كل وزارتك قلها وزير ده حكومة ده فدرال كصومالية أو ما أنت كفرمي مقالة ده مقدشو كلن كأس عندنا مدلبا مالنا أيال قل فجوريا هولها من أنت أوله حكومة ده فدرال كصومالية يهبك لوح جين كرو ده شقين توزير ده يهيا ده كلا الدولة ده صومالية فرتان ككلن كأي وح كقيب قلي قدوميها قلها شعب كأي برلمان كصومالية شقادن محمد نور شقادن مذوبي وحنا كلن كحاضرين دمان حبناها عصوب إقلها فلنتا حكومة رئيس الوزراء حمزة عبدي بري رئيس الوزراء الصومالي حمزة عبدي بري وكلن كهذا الجيدي أيد دول استاجي لبق وضب ومهم وآه جدي وصعد كحنان كدول نمضة ذلك وحوشة حمزة عبدي بري إن أي مهمة جار حكومة ديسا سينيسو كان شقينيسو الرماها اللي حريرنا أمنجا سدوا كلا وحاود البضي إن جرمد إيه جرب إستاج لامو جيادتك أباروها أي ساميين إيه كردقان قبل لدى الدلكا وحالك أبو مارمانا إن أدمانك كو هيسان إن كل مدريتك نيكو صوبك محلي أي داتكينو لدينا دعيان أبارو إيه أمن درو إسبير صدي من الجرتو عيد عن مسؤولين تا حالكا فردي دكا هين وأي سوبيان وحالي لدى مدح ميل كسر رئيسه ولا صلاح ملأ اتكلى ومسؤول كسر كسرية أو أمة كان ضد كمشان فدي مجد كل مدرات كني كما تجنا دمشات هي إن حملها جرها وزيره جو بدل جو بدل شكو جيران صورنا وده قال يان شيء كيسنا يان أي وحلاقو قال لي هاي إن أي وضفقان مسكح وضنا توجيان صورنا صاران qorsha hawleed lagu badbaadin karo dalka iyo dadkaba oo ay duruf adag haystaan dhinaca kale gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya shaqadan maxamed noor shaqadan madobe oo isna kulanka ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay jawaab cad ka bixiso weerarkii lagu qaaday hotelka Hayaad ee magaalada Muqdisho oo ay ku nafwaayeen dad kor u dhaafay 20 qof halka tira intaasii ka badan ay ku dhaawacmeen waxa uu sheegay in xukuumadan looga baahan yahay in talaabo cad ay qaado oo arrimahaasi la xiriira runtii aad aan ugu xumaanaytay daraadanta ka dhacday umad badan ku helaagsantay Allah u naxariisto ee helkii qaraabadii iyo guud ahaan umada Soomaaliyeed ugu taxiyeenina arintaas runtii naxdin weyn ay keentay waxyaalaha challenge lagu bilaabay dawladdan in sharafteeda lagu dilo in ay shacabki waxba qabanaynin horteeda lagu leeyinay sawir ay la siiyo oo umada Soomaaliyeed la tusiyo ayaa ma aragtay arintaas bilaawgeed u jeedideedu yahay waxaad ogaanaysiin la qara badan ay ku dhax jira waa loo fududeynaya waxyaalahaas inaad xabbadu aragtina la idinka baahan yahay dadkan caawinayo meelaha halista tusaayo oo yaani anaga dowlad ugu dhax jiro xukuumad waxaan ugu baahanahay magaalada Muqdisho caasimada ugu dhabka badan guri guri inuu ogaato dadku ku nool waxa yihiin inay ogaato waana fududahay xaqiiqdi marka rayisul wasaar aday xukuumada idin maxayrinayna anagu marrabaad mid saddexaad waxaan idin leeyahay dhinacaana waxaan diyaar u nahay in siinid weenaaga iskaashi ah hay'adkaas waajibaadkeed gudanayso inaan u shaqeyno diyaar u nahay kulanka golaha wasiirada ee maanta furmay ayaa socon doona muddo 2 maalin ah waxaana la filayaa marka la soo gabagabeeyo in laga soo saaro qodobo muhiim ah Xasan Kaafi Xaj Maxamed Shabeelle TV Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha